بسم الله الرحمن الرحيم. إن أرتاي وحن بلابين إن مادة إن حساب تي نوسع تفهم توبة. وحن بلابين دونا لسن كيسي إن لحد شابتر كيلومتر تريجا لسن كيسي لحد ما بلابين دونا. وأن كو قاضن دونا وح لا يقانو أريا أن فولي مبسم من الشيء بس بدتك مج يبدتك شحنة إسكوميت كع أيا كو قاضن دونا أريا أن فولي مبسم من الشيء بس وبدتك iy mugaga shaxnada isku midka ayay ku qaadan doona haye maxaa la naga rabaa recognizing scale vector of similarity scale vector inaad ka barowdo shay karto find the ratio of two similar figures saamiga laba shay find the ratio of two similar figures saamiga isbarbardhigga dhinacyada laba shay inaad soo saari karno the ratio of foriums saamiga foriumyada iyo areoyinka inaad shay karno way communicate area and forum of concepts of in a simple way in aad xiriirin karto mugaga shaxanada iyo areoyinka kala duwan in aad real life xiriirin karto waxyaabahaas ku dhigan doona forum and area waxa la naga raba area vector forum vector iyo scale vector baa naga raba saddex raashii waxaaysta halka scale vector waxa loo yaqaan scale vector waxa loo yaqaan scale vector waxa loo yaqaan waxa la yiraahda hal beeg isireed waa waxa shay markay nu similarityga ka hadlayno waa halbeega dhinacyada shayga yar lagu weyneeyo dhinacyada shayga weyn lagu yareeyo ayaa waxa loo yaqaan scale vector scale factor is the factor by which all components of object are multiplied in order to create a proportional enlargement or reduction waa numberka ama shayga dhinacyada shaxanada oo dhan lagu dhifto si loo helo shaxan weyn ama si loo qaybiyo mid loo helo mid si loo helo mid yar scale factorku waa shayga sababta u ah in shaxan la weyneeyo ama si la yareeyo hadii la weyneeyo dhinacyada shaxanada waa lagu dhiftaa hadii la yareeyo waa loo qaybiyaa two figures are similar laba shay waxay similar if one is an enlargement of the other hadu mid yahay ka yar oo la weynay regardless of their orientation iyagoo qaabka loo wareejiyay aan waxba la fiirinay waxaadaysata halka ay fiirsheeg if two figures are similar haday laba shay yihiin similar then their correspondences are proportional dhinacyadoodu way saami gelsan yihiin wax isku mid ah lagu wada dhiftay ama wax isku mid ah ayaa loo wada qaybiyay dhinacyadu way wada kordhayaan ama se waa wada yaraanayaan scale vector ku wax loo yaqaan way in if two figures are similar hadii ay laba shaxan yihiin similar wax isku eeg hadayeen way their sides are proportional dhinacyadoodu way saami gelsan yihiin waa wada kordhayaan ama waa wada yaraanayaan proportionality-gu wuxuu qaybsamayaa labo wax loo yaqaan saami galku inay wada kordhaan iyo inay wada yaraadaan maxaa loo oran doonaa scale vector of enlargement iyo scale vector of reduction buu noqon doonaa waa cabir isireedka weynaynta iyo cabir isireedka yaraynta buu noqon doonaa waaye waxaad haysataa that means the length of the sides will be increases or decreases by the same ratio inay dhinacyada shaxanadu wada kordhayaan ama se wada yaraanayaan wax isku mid ah by the same ratio from one figure to the next shaxan ilaa shaxan this ratio is called saamigaasi baa waxa la yiraahdaa scale vector of enlargement cabir isireedka weynaynta wuxuu keenaa in shaxanada dhinacyadiisa wax isku mid ah lagu wada dhifto si uu u weynaado ama si loo wada qaybiyo waxaad haysataa meeshan ee birseeg scale vector is from halku ka yimaada scale vectorku the ratio of two similar sides isku qaybinta laba dhinac oo isku mid ayuu ka yimaadaa laba shaxan markaan haysto oo similar laba dhinac oo kasta oo isku mida isku qaybintooga saamiga ka soo baxa baa waxa la leeyahay scale vector la if two polygons are similar haday laba geesoole similar yihiin then the figures are equiangular labada sawir waxay leeyihiin xag la isku mida the corresponding sides are proportional dhinacyadu laakiin way saami gelsan yihiin very good maxaa sheegaysaa shayga hadii la weyneeyo ama se la yareeyo xagluhu isma bedelaan yaa isbedela dhinacyada ayaa weynaada ama yaraada way if two figures have equal yes if two shapes have equiangular then their sides are proportional haday laba dhinac xaglaha iskaga mid yihiin dhinacyada way saami gelsan yihiin very good maxay ka astaan kaasi if a figure is enlarged with a scale vector of k hadii shay
lagu weynayay cabir isireed kaya to produce a similar figure si uu u soo saaro shay la mid ah then the new area area da shaxa kumaxay noqonaysaa bal hadda halka ay fiirseeg hadii dhinacyada lagu weynayay k areaoyinka waxa lagu weynayay k square volume-yadana k cubic bal hadda halka ay fiirseeg maxaad haysataa saddex shay scale vectorka lagu weynayay dhinacyada scale vectorka lagu weynayay areaoyinka scale vectorka lagu weynayay volume-yada hadii scale vectorka dhinacyada lagu weynayo uu yahay k area vector ku wuxuu noqonayaa k square volume vector ku wuxuu noqonayaa k cubic maxaad meesha ku haysta dhinacyadu waa hal dhinac laakiin area-du waa laba dhinac volume kuna waa saddex dhinac 3 dimensional bu volume ku hadlayaa area-duna 2 dimensional dhinacuna wuxuu ka hadlayaa 1 dimension hal dhinac therefore maxaa haysta scale vectorka waxa lagu weynayaa dhinacyada area vectorka waxa lagu weynayaa areaoyinka volume vectorka waxa lagu weynayaa volume-yada haduu mid ka noqdo key kale waa k square key kalena waa k cubic buu noqonaya maxaan ilaa hadda soo sheegay in dhinacyada lagu weynayo ama lagu yareeyo scale vector in volume-yada ama areaoyinka lagu yareeyo ama lagu weynayo area vector oo k cubic k square in volume-yada lagu yareeyo ama si lagu weynayo k cubic oo ah volume vector wax loo yaqaan muxuu ku noqonayaa volume-ku area-da cusub maxay noqonaysaa k square oo lagu dhiftay original area all area bari fiirso area-da volume-kaad weynaanaysa muxuu ku noqonayaa k cubic oo lagu dhiftay on yes the all volume buu ku noqonayaa maxaad haysta halka ay fiirsay shaxankani fiirso a very simple kaliya waxa laga rabaa haddaan geesta dhinac kale kaga soo celiyo in dhinacyada scale vector lagu weynayo scale vectorna laba dhinac oo isku mid ah lagu oo isku qaybiyay lagu helo in for in areaoyinka lagu weynayo scale vectorka oo la isku weeray loona yaqaan area vector be careful ama waxa laga helaa area vectorka laba area la isku qaybiyay in volume-yada lagu weynayo ama lagu yareeyo volume vector lagana keeno scale vectorka oo la saddex jibaaray amase laba volume la isku qaybiyay shaxanka ay fiirso maxaad haysataa shaxanka weyn dhinacyadiisu maxay ahaayeen shaxanka weyn dhinacyadiisu maxay ahaayeen shaxanka weyn ay fiirso waa 10 wuxuu yahay 8 iyo 6 waa la yareeyay shaxanka yarka abu ii noqday maxaad haysataa 4 baad haysataa 5 baad haysataa and this is 3 maxaa la sameeyey scale vectorka shaxanka weyn lagu yareeyay ee midkaa lagu dhigay baad rabaa cabir isireed qaabka aan ku helay ee fiirso maxaad yeelaysaa scale vectorkaygi maxaa ku helaya 6 iyo 8 iyo 10 buu ahaa hal beega ka wada bixi karee muxuu yahay 2 ka wada sa waa 3 waa 4 iyo 5 muxuu yahay nambarkani fiirso scale vectorkaygi muxuu yahay fiirso oo keya waa 2 geesta kale maxaa kara labadii dhinac ee shaxan ee isku midka ah haddaad isku qaybisay yadna wuxuu kusiin iskiiba yaa isku mid ah 6 iyo 3 6 loo qaybiyey 3 8 iyo 4 8 loo qaybiyey 4 10 iyo 5 10 loo qaybiyey 5 dhammaantood waa 2 maxaa lagu helay scale vectorka in dhinaca shaxanka weyn nambarka ka wada bixi kara lagada saaro in labadii dhinac isku midka ah la isku qaybiyo saddexda dhinac isku midka markaan mid walba kiisa u qaybiyo wax isku mid ku siinayo scale vectorka waxa siiyay maxaad istaa kan fiirsay examples sheegani fiirso waxa weey if two figures are similar hadii ay laba shaxan yihiin similar laba shaxan hadii similar yihiin same sides are proportional dhinacyada isku midka ah way sami garsiin but same angles are equal laakiin xaglaha isku midka waa xaglaha isla waa isku mid sidee oo kale be careful waxa sadaysta shaxanka sadaysta ay fiirso dhinac xagashaas waa 9 xagashaas waa 9 haday tahay dhinacani haduu 10 yahay kani waa 5 same angles but proportional sides hadaba similarity-gu waxay saamayn ku yeelataa dhinacyaday weynaysaa ama yaraysaa xaglaha isbeddel kuma dhaco scale factor of enlargement or reduction does not change angles kuma yeesha xaglaha saamayn enlargement or enlargement yes enlargement angles does not change enlargement-gu xaglaha ma beddelo maxaad isaa sawirka ay fiirseeg waa la weynayay shaxankaas xaglihiisu maxay ahaayeen shaxanka xaglaha yar maxay ahaayeen
todobaatan iyo todobaatan iyo afartan shaxanka weyna todobaatan iyo todobaatan iyo afartan laakiinse dhinacyada isku midka ah way saami garseen hadaba skill vectorku saameyn kuma yeesha xaglaha wuxuu saameyn ku yeeshaa dhinacyada ayu saameyn ku yeeshaa maxaad istaa sawirka ay firteen examples find the skill vector of enlargement and skill vector of reduction skill vector ka weynaynta iyo skill vector ka yareynta soo saar if the value saddexdan xariir biirso haduu qiimaha skill vector ku hal soo baxo sawirkaasi isma bedelayo does not change haduu soo baxo wax halka weyn haduu soo baxo sawirkaasi waa enlarged wax halka yar haduu soo baxana wax halka yar haduu soo baxana sawirkaasi waa reduction if the scale vector if the value of the scale vector is 1 the object does not change hadii scale vector ka lagu dhiftay uu hal yahay shaxanka dhinacyadiisa waxba iskama bedelaa if the scale vector is greater than 1 haduu halka weeyay the object is enlarged and if the object is less than 1 haduu halka yar yahayna the object is reduced shayga waa la yareeyay maxaad haystaa bal fiirsay what about here shaxanka maxaa haystaa maxaa la yiri scale vector ka weynaynta scale vector ka yareynta soo saar scale vector e fiirsay scale vector of enlargement enlargement e fiirsay scale vector ka weynaynta enlargement bina ashaxan ka weyn oo loo qaybiyay dhinac ashaxan ka yar 15 loo qaybiyay 1.5 hal mar iyo barbaal la weynay scale vector of reduction of scale vector of reduction scale vector ka yareynta bal fiirsay scale vector of reduction scale vector ka yareynta shaxan ka yar baa la sariisiya 10 divided by 15 oo ila mid laba wada qashar wada qaybi waa labo waa saddex laba loo qaybiyay saddex baraka waxa ista fiirsay scale vector ka yareynta 1.5 scale vector ka yareynta 0.6 what I can say maxaad ista labada hadda isku soo qaybi 0.6 scale vector ka weynaynta marka la soo saarayo nambarka weyn baa la sirisiya scale vector ka yareynta nambarka yar baa la sirisiya ama se scale vector ka inta la ka weynaynta la soo saaro unba marna loo qaybiya marna lagu dhifta marka ay weynaynaysa lagu dhifta marka ay yareynaysa loo qaybiya what about here shaxanka ay fiirso maxaa la inasiyay triangle ka dhinacyadiisa haysta haye what we have here what will be the sides of new triangle muxuu noqonayaa saddex xagalka yes saddex xagalka cusub dhinacyadiisu if an enlargement of yes if a triangle if this triangle is enlarged by using scale vector of 2 hadii scale vector kala isticmaalay oo laba aha haye what we say maxaa haysta muxuu ku aha 4 shan iyo 3 maxaa lagu weynay hal beeg isreed laba dhinac kasta labada ku dhifo muxuu ii noqriye it will be 8 it will be 6 it will be 10 very simple shaxanka bari fiirso shan lagu dhiftay labo 10 shan saddex lagu dhiftay labo 6 laba lagu dhiftay 4 8 labadii saddex xagal baa isku dir sawiray hadaan kan yareynayna waan u qaybinayaa si uu kan noqdo laba loo qaybiyo 10 shan laba loo qaybiyo 6 loo qaybiyo labo saddex laba 8 loo qaybiyo labo 4 hadaan weynaynayna waan ku dhifan hadaan yareynayna waan u qaybin very simple scale vector ka weynayntu muxuu ii noqonayaa 10 shan u qaybi waa labo scale vector ka yareeytura shan loo qaybiyo 10 waa half a very simple way fiirso maxaan ilaa hadda soo dhigay scale vector inuu yahay hal beeg isreed waa shayga dhinacyada shaxanka yar lagu weynayo ka weyna loo yes ka weyna lagu yareeyo marka la weynaynayo waa lagu dhiftaa marka la yareeynayo waa loo qaybiyaa geesta kala baxaysta haddaad area weynaynaysa ama yareynayso scale vector ka oo la laba jibaaray bay noqotaa haddaad volume weynaynaysa ama yareynaysana scale vector ka oo la saddex jibaaray what about here maxaad ku haystaa halka area of similar shapes areaoyinka shaxanada isku midka ah what we can say here very simple way maxaad haystaa meesha ay fiirsay area of similar shapes area vector is used to enlarge or reduce and yes area of shapes area vector halbe waxa la yiraahdaa een waxa loo yaqaan bed isreed ayaa dhinacyada shaxanada lagu yareeyaa ama lagu yareeyaa area vector can be found xagee laga helaa
square of scale vector scale vector kula lug jibaari ayaa laga hela or ratio of two areas ama saamiga laba area oo la isku qaybiyo labada meelood bood keli karta maxaad haysaa ay fiirsay example the area of rectangle blue is reduced saddex halka soo socda area ay la yareeyo to find smaller rectangle say rectangle yar raahro if the area of larger haday area di ka weyni 150 cm square ku tahay centimeter cubic ku tahay centimeter square yeah sorry find the area of reduced rectangle area shaha kale yareey soo saar haye maxaa la isiyay waa about here maxaa haysta area da ki weynid waa imsa waa 150 area da ki yaraa laga raba waa inaan horta scale factor soo helaa scale factor waa maxay labada dhinac isku midka oo la isku qaybiyo labaatan maxaan u qaybiyaa 5 waa 4 haye areaoyinka lagu ma weyneeyo area scale factor area factor baa lagu yidhaahay soo saar k square waa 4 la square waa 16 ka ayaad area di shaxanka weyn u qaybin si uu ka yar ku noqdo maxaad haystaa new area maxay ila mitay 150 loo qaybiyay 16 bal i fiirsee what about here maxaad haystaa 9.4 bal i fiirso 9.4 hadaan weynaynayna maxaa sabay lahaa waan ku dhifan lahaa waan ku dhifan lahaa hadaan weynari area ka yar hadaan hayso waan ku dhifan lahaa hadaan ka weynaysana waan u qaybinayaa maxaa ka horeeya scale factor la soo bax scale factor ka laba jibaar hadaan area weynaynayso ku dhifo hadaan yareynaysana u qaybi very simple way scale factor oo labaatan loo qaybiyeysana waa 4 area factor kaygi 4tii oo la isku yiri waa 16 area of reduced key la yareeyay 150 kiiba 16 ku qaybi 9.4 area of reduced waa 94 hadaan weynaynayna waan ku dhifan lahaa maxaa ka horeeya inaad area yareeyso ama weynayso scale factor key laba jibaar oo area factor la soo bax goortaasi ku dhifo ama soo qaybi very good maxaad haysaa ka fiirsay warbar shaxa kare maxaa la ina siiyay shaxnada scale factor key iyo area factor key iyo waxa uu dhanba ina siiyay si habaysan bay kugu shaqantay scale factor key sf waa labo laba la ina siiyay area-di mid ka yar baa la soo saaray key weynana waa la soo saaray afartu halkay ka timiday fiirso maxaad haysaa shaxankan sidaas uu ku yahay muxuu u yahay 5 cm kana muxuu u yahay 3 cm muxuu areyisu noqoyay areyadiisu waa 3 lagu dhiftay 5 areyadiisu maxay tahay 15 cm square ka weyn ii fiirso waa la weynay ku dhifa kan waa 6 ku dhifa kana waa 10 fiirti bari fiirso areyadiisu maxay ila mitay 6 lagu dhiftay 10 areyadiisu 6 cm square labada area isbarbardhig area-da yarta ah isku qaybi labadan waa 4 afartani waa area factor waxayna ka timiday scale factor kaas oo la square bal i fiirsee waa laba la square waa 4 maxayna ku timiday isag area factor kaas ka weyn hadaad u qaybis area-da ka weyn ka yar bay ku siin ka yar hadaad ku dhufatana ka weyn bay ku siin labadoodu la isku qaybiyeen area factor kaas ay siiriyeen wuxuuna ka yimiday scale factor kaas oo la isku yeeray ama se labada area oo la isku qaybiyay very simple way maxaan ku tusayaa in scale factor la laba jibaaro si loo helo area factor goortaasina ka weyn loo qaybiyo si uu ka yar u noqdo ka weynna lagu dhufto si uu ka yar u noqdo very simple hadii aad haysato tusaahaasna oo kale hadaad haysato tan oo kale what about this one hadaad haysato tan oo kale bari fiirso labada saddex xagal baad haystaa we have a this triangle area-diisu waxay ila mitay 10 cm square 10 cm square waa la weynayay waa la weynayay soo saar area-diisi maxaa la isticmaalayaa scale factor key baa ahaa saddex maxaa sameynaya hadaad scale factor haysato area factor soo saar haye maxay ila mitay area factor key scale factor ko la square waa 9 kii yaraa area-diisu waa haystaa ku dhifo si uu ka weyn noqdo 10 ku dhifo 9 waa 9 cm square hadaan mid ka weyn haysan lahaana u qaybi si uu kanu noqdo a very simple way waa wax aad u fudud maxaad isaa meesha kale what about here for area factor kii hore area factor buu ahaa halkeen laga maxaa lagu faraa area factor ka
bedadka eeriyooyinka shaxanada ee lagu weynayaa ama lagu yareeyaa. Marka la weynaynayo waa lagu dhiftaa, marka la yareynayo waa loo qaybiyaa. Halkeena laga keenaa scale vectorka oo laba jibaaray. Very good. Volume vector is used waxaa loo isticmaalaa to enlarge or reduce volume shapes, in lagu weynayo ama lagu yareeyo mugaga shaxanada. Volume vector can be found. Volume vector ka waxa lagu heli karaa by the cube of the scale vector. Scale vector ka oo la saddex jibaaray oo the ratio of two volumes. Aba laba volume la isu qaybi. Halkan ay fiirso. Maxaad istaa? Labada shaxan ay fiirso. We have this one. Labada waxaad haystaa. We have these shapes. Labada shape ay haystaa. Shaxan ka saad istaa bari fiirso. We have this shape. Shaxan ka saad istaa. Geesta wuxuu ku yahay labo. This is 6 cm and this is 3 cm. Shaxanka waa la weynay. We have a disson. Markii la weynay saas uu noqday fiirso. Shaxanka saad istaa. Waa la weynay. Muxuu yahay ee fiirso? Haye. This is waxa ay tahay 18 waa 9 waa 6. Volume ki mid ka yar soo saarto. Muxuu yahay volume ki? Scale vector maxaa la isticmaalay? Laba ah. Volume ki muxuu yahay? Laba saddex sad. Laba lagu dhiftay, saddex lagu dhiftay, laba lagu dhiftay, saddex lagu dhiftay, lix. Volume-kiisu muxuu yahay? 36. Kana volume-kiisu muxuu yahay? Waa lix lagu dhiftay, 9 lagu dhiftay, 18. Volume-kiisu muxuu yahay? 972. Haye, 972. Volume-ka shaygan, kani dhinacyadiisa, scale vector baa lagu weynayay, laakiin area-da volume-ka, volume vector baa lagu weynayay. Haddaad labada isku qaybiso, waa 27. Halkuu ka yimiday? Scale vector ka oo saddex ahaa oo la saddex jibaaray baa 27 ka ay soo saaray, ama samaxa ay soo baxay labadaasood isku qaybisay ay soo saaray. Volume-yada waxa lagu weynayaa volume vector, waxana laga keenaa scale vector ka oo la saddex jibaaray ama laba volume oo la isku qaybiyay. Way shaygaas sawirkaas haystaa. Way summary: the rules of enlarged areas and volumes are very easy to remember. In al hasusnata samba ku xusday samba kum fiicantay, especially if you remember how weak them out. If you are enlarged by scale vector, hadda scale vector ana isticmaalayso bal yee fiirsay enlarged lengths min amarka la weynayo number ka lagu dhiftaa original area. Area da marka la weydiinayna area scale vector ko la isku yareeyo original area lagu dhiftaa. Volume ka marka la weynayna volume ka scale vector ko la saddex jibaaray ayaa lagu taa original volume. Cashirkeena koobad halkaas uu noo leeyahay waa scale vector, waa volume vector, waa area vector. Saddexdii shay baad haystaa. Scale vector ka marka la isto dhinacyada lagu weynayo ama lagu yareeyaa. Area vector ka dhinacyada lagu weynayo ama lagu yareeyaa. Areaoyinka waxana laga keenay scale vector ko la jibaaray. Volume vector ka marka la yareynayo volume vector ka waxa la volume vector ka waxa la isticmaalaa goortii volume-yada la yareynayo ama la weynaynayo, waxana laga keenaa scale vector ka oo la saddex jibaaray. Way haddii volume hayso scale vector ku yaree ama ku weynay, waxa ka wada volume vector ku yaree ama ku weynay, waxana ka keenaysa scale vector ka oo la saddex jibaaray. Aad baad u mahadsantiin cashirkeenu, intaas inoogu dhanyahay.